بسم الله إنا فتحنا لك فتح مؤمن. agaasimaha guud ee komishanka xakamaynta HIV AIDSKA Soomaaliland Axmed Cabdi Ismaaciil iyo sidoo kale bare saafa gobolka Awdal ayaa maanta xariga ka jaray xafiis cusub oo uu yeelan doono komishanka xakamaynta HIV AIDSKA munaasabadda xariga jarkani ayaa waxaa goob joog ahaa xogayaha dawladda hoose ee degmada Boorama iyo sidoo kale agaasimaha guud ee cusbitaalka weyn ee magaalada Boorama iyo mas-uuliyiin kale waxaana halkaas uga horeyn ka hadlay guddoomiyaha komishanka xakamaynta HIV AIDSKA ee gobolka Awdal Nimco Cabdi Xasan waxaan xariga ka jarnay xafiiskii komishanka xakamaynta HIV-ga waxaa noo farxaday horta inaan xafiis helno waxaa kaloo mahad ballaadhan aan jeedinayaa agaasimahayaga ee fulinta inuu yahay agaasimiina soo maray intan joogno ugu shaqada fiicnaa ugu hufnaa dardar geliyay xafiisyada oo wada xidhnaa haddana imiga noo wada furay agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Boorama kooda waxa halkaas ka hadlay xogayaha dawladda hoose ee Boorama iyo sidoo kale agaasimaha guud ee isbitaalka Boorama waxaana yidhaahdeen anaga ka isbitaal ahaan dadyowga inta ugu badan ee noo yimaaday waa dadkii daaweynta u baahnaa meel aanu iskaga xidhnaano aanu xogta ku kala qaadano la iskaga warhayo oo xafiis inuu jiraay waa wax loo baahnaaday ahayd waa soo dhaweynaynaa runtii xafiiskaas oo la sheegay maadaama shaqaalihiisu beeray isagaasimo sheegana shaqaali dhowr afarta hadda u marayo xafiis la-aan dee suurgal ma ahayn marka agaasimahana waan uga mahadcelinaynaa dardargelinta iyo usuu dardargeliyay muddada gaaban uu joogay anaguna ku degma ahaan wixii inaga waajiba diyaar baan nahay waxaa maanta noo farxaday inaanu furayno xafiiskii xakamaynta fayraska HIV-ga oo runtii gobolku baahi weyn u qabay waa ogtihiino cudurkan iska daaweyntiisa wax ka muhiimsan ka hortagidiisa markaa meeshii dadka lagu wacyigelin lahaa ee dadku Soomaali la soo xiriiri lahaayeen ayaa naga maqnayd aad iyo aad baan idinku maanaynaa baahi weyn ba maanta soo daboosheen dadkayagana warba halkaas wuu nagu dhex jiraa gobol xuduudo badan baynu nahay oo khatarihiisa iska leh in wacyigelintiisa kor loo qaado oo dadaal badan laga galay inuu baahan nahay gabagabadii waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee komishanka xakamaynta HIV AIDSKA Soomaaliland waxaana uu yiri madaxweynaha guddi marti waajib ah xafiiska aanu furno shaqada qarankana halkan laga wado waa waajib dawladeed waa waajib na saaran wixii dhiman aan soo dhameystiri doonaa dadagelintaana waxaan u celinayaa iskale madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi oo guddoomiyaha ah komishanka qaranka ee xakamaynta AIDSKA annagana runtii hawl dheer bay iyo nagu qaadatay hal mar inaan wada furno xafiisyadii 7 gobol oo ugu muhiimsan qarankan ee kuwa kalena aanu raacin doono ujeedkan saa soo sheegtana ay tahay in hawsha dadagelintii oo marka xafiis la helo ee shaqaale la helo in miisaaniyad la helo wixii soo haraa waxa weyn weyn shaqada marka lagu xisaabtamo marka kulley isduuha iyo shaqaalaha gobolka iyo degmadaba ee komishanka waxa soo gudbay xisaab iyo dabagal iyo hawl fulin baa laga doonayaa geesta kale agaasimaha guud ee komishanka xakamaynta HIV AIDSKA Soomaaliland ayaa maanta tababar u furay qaar ka mid ah shaqaalaha komishanka xakamaynta HIV AIDSKA ee gobolka Awdal kaasi oo kor loogu qaadayo tababarka dhinaca xirfadda dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.